wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa si wada jir ah u sheegay inay soo afjarayaan khilaafkii diblomaasiyadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhex taagnaa labadan wadan ee jaarka ah. Dadaallo uu bilaabay Ra’iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo uu ku dhexdhexaadinayay labada dowladood ayaa u muuqday kuwo midho dhal ah, iyadoo labada dhinac ay isku soo dhowaanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa kulan uu garwadeen ka ahaa Ra’iisul Wasaare Abiy ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka lagaga wada hadlay xal u helista mugdiga diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada wadan. Madaxweynayaashuna ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, kaasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn. Safiirada labada dowladood ayaa la filayaa in shaqadoodii ay dib u bilaabaan. Dhanka kale, xafiiska Ra’iisul Wasaaraha Itoobiya ayaa tibaaxay in Ra’iisul Wasaare Abiy uu ku guuleystay in labada madaxweyne uu is-hor fadhiisiyo kana wada hadlaan saldhigga khilaafka ka dhex taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyay. Xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho ayaa ku muransan biyaha u dhexeeya labada wadan, taasoo ay isku eedeynayaan in midba ka kale uu ku soo xadgudbay. Labada dowladood waxay kala qaateen safiirada iyadoo xidhiirkooduna uu gaadhay halkii ugu xumaa abid, balse dadaalladan cusub ayaa la filayaa inay wax ka beddelaan xiisadii taagnayd. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.